والله ثم والله هذا سنجوجين وبحنينا وكيل كيسي ذلك اللي قاعد يريي مبارك أحمد محمد إسلام kulanti wacan wanaagsan halkani waa Garaa TV sanad wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkii aan soo dhaafay 2019ka akoodi Janaayo sanadkii 2019ka waxaa weerar madaafiica lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho halkaas oo aag si weyn loo ilaaliyo ayna ku sugan yihiin diblomaasiyiinta heshiisay waxaana halkaas la xaqiijiyay in ku dhaawacmeen ilaa iyo 2 shaqaalaha qaramada midoobay ka tirsan iyo nin qandaraas ah oo ku sugnaa xarunta Xalane 2 Janaayo sanadkii 2019ka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ayaa dalbatay in dalka si degdeg ah u baxo wakiilkii qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom kadib markuu soo saaray warbixin ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaas oo lagu doortay Cabdi Axiis Lafti Gareen isla markaasna ay ka dhaceen qalalaaso ay dadku dhinteen 8 Janaayo sanadkii 2019ka baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynaha waxay u doorteen Saciid Cabdullaahi Dani waxaana la tartamay dhowr musharax oo u tartamay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland waxaana ka mid ah dadkii uu la tartamay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayadoo doorashada Dani ay ahayd mid aan la sii saadaalinayn 28 Febraayo ee sanadkii 2019ka weerar qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday hoteelka Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho waxaana halkaas ku dhintay ku dhawaad 30 ruux tiray intaas ka badanna way ku dhaawacmeen dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay toogatay kooxdii weerarka ku soo qaaday hoteelka oo ciidamada amniga in muddo kula dagaalamay gudaha hoteelka Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho 18 Maarso ee sanadkii 2019ka dhowr iyo 10 ruux ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud halkaas oo ay ku dagaalameen milishiyaad dadka deegaanka kuwaas oo isku haya siyaasadda iyo wax wada qaybsiga deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud waxaana mas'uuliyiinta galmudug ay sheegeen in dagaalkaasi ay soo afjareen kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen 23 Maarso ee sanadkii 2019ka in ka badan 10 ruux oo ka mid ah wasiirka xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dawladda Soomaaliya ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir halkaas oo ay dad rayidana waxyeelo xoogan ka soo gaartay 4 Abriil ee sanadkii 2019ka gaari warxaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa lagu qarxiyay afaaf kooreeyay iskool buluusiya halkaas oo ay ku dhinteen 2 ruux 8 kaleetana ay ku dhaawacmeen ayadoo laamaha amniga dawladda Soomaaliya ay sheegeen inay fashiliyeen qaraxaas oo la doonayeen waxyeelo xoog lagu gaarsiiyo dadka iyo ciidamada ku sugnaa xarunta iskool buluusiya ee magaalada Muqdisho 22 May ee sanadkii 2019ka ugu yaraan 5 ruux oo ka mid ah wasiirkii horeeyte ee arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya Xuseen Eelaabiye Faahiye ayaa ku dhintay weerar isqarxin ah oo ka dhacay dirjirka Daasoon halkaas oo sidoo kale ay ku dhimatay sargaalad sare oo ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 12 Luulyo weerar xoogan ayaa lagu qaaday hotel Madiina ee magaalada Kismaayo waxaana ku dhintay 28 ruux halka 22 kaleetana ay ku dhaawacmeen iyadoo weerarkaasna ay sheegeen xarakada Al-Shabaab inay ka dambeeyeen waxuuna ahaa weerarkii ugu xoogganaa oo muddo sanadaha ka dhaca magaalada Kismaayo tan iyo markuu halkaasii uu qabsaday Axmed Madobe oo muddo 3 goor madaxweyne ka noqonaya deegaanada Jubaland
labaatan iyo labadii luuliyo ee sanadkii labadii kun iyo sagaal iyo tobanka weerar ayaa lagu qaaday bar kontrol oo ku taala kilomitir four gaar ahaana wadada adda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku dhintay tiro dad oo gaaraysa ilaa iyo 17 ruux, 28 kaleetana way ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta la wadaageen saraakiisha dowladda. 24 luuliyana qara xoogan ayaa ka dhacay xaruntii maamulka gobolka Banaadir gudaheeda, halkaasoo ay ku shirayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo lahaa shirkooda asbuuclaha, waxaana goobta ku geeriyooday in ka badan 10 ruux iyo duq magaalada Muqdisho. Injineer yariis oo goobta dhaawac looga qaadana uu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Qaraxaasina wuxuu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay xafiisyada dowladda Soomaaliya, wuxuuna ahaa midkii ugu darnaa ee muddo ka dhaca xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarunta gobolka Banaadir oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyo ayay ilaamaha amniga sheegeen inay ku tumayaan qaraxaas inay ka dambeysay gabar indhoole ahayd oo ka mid ahayd shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. 3 Julaay madaxweyne Xaaf ayaa u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya inay hoggaamiso doorashada galmudug kadib markii in muddo ah maamulka galmudug uu hoggaaminayay madaxweyne Xaaf iyo dowladda Soomaaliya uu khilaaf xoogan u dhaxeeyay. 22 Agoosto waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland ka dhacday doorasho muran badan dhalisay, waxaana doorashadaasi lagu doortay Axmed Madobe, iyadoo qaramada Madobe iyo dowladda Soomaaliyana si wada jir ay u qaadiceen. 22 Diseembar madaxweynihii qoreete ee Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aan ay dowladda Soomaaliya ugu diiday inuu dhoofo magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas oo uu doonayay inuu kaga qayb galo caleemasaarka Axmed Madobe. Shariifka ayaa ku tilmaamay kor istaagitaanka magaalada Kismaayo inay tahay mid muuqata ku xadgudub lagu sameeyay sharciga, wuxuuna madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay qaadeen tallaabo ka hor imaanaysa shuruucda waddanka u taala. 3 December ee sanadka 2019 xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga Beledweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada danab ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamo tababara oo ka tirsan Mareykanka, waxayna dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ammaankuba ay sheegeen inay ka guuleysteen kooxdii weerarkaasi soo qaado ay ciidamadu wada toogteen, iyagoo halkaasina khasaare ku gaarsiiyay kooxdii weerarkaasi soo qaaday. Sanadkii 2019 dhacdooyinka kaleete ee ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa isoristaag lagu sameeyay madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Ahmed, kuwaasoo doonayay inay gaaraan magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle ayna dadka shacabka u gaarsiiyaan gargaar. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in la carqaladeeyay safar ay halkaas ku tagi lahaayeen, oo ugu dambeyntii ay ku gaareen magaalada Beledweyne waxayna markay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ay warbaahinta u sheegeen hadalla xanaf leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay hadal xanaf leh, kaas oo dowladda Soomaaliyana ay walwal ka muujisay asagoo ku dhawaaqay erayadan. Magaalada Mooriyana haysa jirta Soomaa walaal dagaalamo wala bax musabeente Itoobiyaana soo galay maxaa lagu sameeyay wala bixi shabaab qabsaday ma ka xog badan yihiin dadkan kama xog badan wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi hadaysan joojin waa bixinayna oo qofka aan sharci rabin muxuu nagu la feere bal dhageysta qofka aan sharci rabin muxuu nagu la jooga muxuu nagu xukuma Mooriyanimo Mooriyanimo ma ogol waadina Mooriyanimo 20 December ee sanadkii 2019 kulan ayay iskugu tageen madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Ahmed iyo madaxweyne Farmaajo si ay uga arreysadaan xaaladda waddanka.
kulanku waxa uu yimid kadib markii madaxweyne farmaajo oo madaxweynayaashii ka horeeyay ka dalbaday inay kula kulmaan xarunta madaxtooyada si looga wada arrinsado xaaladda guud ee wadanka iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kulanka laga soo baxay warbaahinta uu sheegay inay madaxweyne farmaajo isku soo afkarteen waxyaabo badan oo quseeya danaha Soomaaliya iyo sidii wadanka loo hormari lahaa dhacdooyinka kale ee ka dhacay dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah sanadka 2019ka qilaaf muddooyin badan soo jiitamay oo u dhaxeeyay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya kaas oo sababay inuu soo farageliyo raisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed isla markaasna dhaxdhaxaadin u sameeyay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayagoona dhaxdhaxaadintaasi ay ahayd inay labada wadan dib u soo celiyaan kadib markay safaarada ay kala rarteen isla markaasna caadi laga dhigo xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya la soo celiyo sidoo kale waxa qayb ka qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fitaax Al-Sisi oo markaas hoggaaminayay ururka madowga Afrika waxaana door muuqda uu ka qaatay inay heshiis kala saxiixdaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isla arrimaha dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaynu ku jirnaa maxkamadda heeg oo ay taalo dacwada badda ee amuuraha Soomaaliya iyo Kenya ee u dhaxeysa labada wadan ee khilaafka badan dhalisay waxaa dhowr jeer dib u dhac ku yimid sanadka 2019ka iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee adduunkana ay sheegtay in dib u dhacyadaas ay yimaadeen kadib markay ay cabasho muujisay dawladda Kenya ku aadan in ay qareenladii hore ee iska beddesho kuwa cusub ma ay qaadatay ayna u baahayn in waqti la siiyo 10 December ee sanadkii 2019ka ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel SWL oo ku yaalla afaafka horeeta madaxtooyada Soomaaliya iyadoo ciidamada dawladda iyo ragii weerarka soo qaadayna ay muddo halkaas ku dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay inay goobtaas ku beegsadeen mas'uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya 12 December ee sanadkii 2019ka dawladda Soomaaliya iyo Al-Sunna ayaa ka heshiiyay khilaaf muddo soo jiitamayay kaas oo ugu dambeyntii Al-Sunna lagu qanciyay in la siiyo 20 xildhibaan isla markaasna ay qayb ka noqdaan geeddi-socodka siyaasadeed ee wadanka 22 December qarax ayaa ka dhacay afaafka horeeta hotel ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug halkaas oo deganaa taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed waxana ku dhintay ugu yaraan 7 ruux tiro 30 ka badanna way ku dhaawacmeen ayadoona ay sheegteen weerarkaasina ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya 28 December ee sanadka 2019ka qarax xoogan ayaa ka dhacay X control F iyo goob mashquul badan iyadoo halkaas ay ku dhinteen dad gaaraya 78 ruux in ka badan 140 kale ay ku dhaawacmeen weerarka ka dhacay X control F iyo markii hore ee xarakada Al-Shabaab aysan sheegan ayaa hay'adda NISA waxay ku eedeyseen u dabada ka riixay weerarkaasi dal heshiiye iyadoo wargeys laga leeyahay wadanka Turkigana uu qoray in weerarkaasi ay ka dambeysay dawladda Imaaraadka Carabta balse xarakada Al-Shabaab ayaa intaas ka dib sheegtay in ayadu ka dambeysay weerarka ka dhacay X control F iyo dadka shacabka lagu leeyay iyadoo Al-Shabaab weerarkaasi ku sheegtay inay ku beegsatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda Turkiga kuwaas oo ay sheegtay inay doonayaan inay dalka Soomaaliya ay qabsadaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya sanadkii tagay ee 2019ka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gudaha Soomaaliya sanadkii tagay ee 2019ka meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah sanadku haynay wacnaada daawadayaal amaana Allah والله كنا والله هديسين جوجين وابحنينا وكيل كيسي دالك اللقاء عيريي مضانا أحمد محمد إسلام